hay'adaha samafalka ee ka howlgala koonfur galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir aaladda fogaan aragga ku qabsoomay oo uu guddoominayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka maamulkaasi. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimada, cunto yarida, iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay iyo isku dubaridka guddiga abaaraha. Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha koonfur galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Shirka waxaa lagu ammaanay koonfur galbeed Soomaaliya koordineeshanada kala duwan ee isku xirada ay sameyso. Sidaad ogtihiin, guddiga gurmadka abaaraha uu magacaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafti gareen, waxay sameeyaan kulamo arbaco walba. Kulan ayaa la sameeyaa, looga hadlaya si farsamo meelihii ay marayaan gurmadka, ciladaha ka jira, sida lagu xalli karo. Arbaco kasta doodaasaa dhacda oo qaadata ilaa 3 saacadood. Kadib waxyaalihii lagu xalli waayey shirarkaas oo farsamadana waxaa bisha markii arbacada u dambeysa loo gudbiyaa shirka isku xirka arrimaha abaaraha gurmadkiisa oo loo yaqaano forumka, meeshaas maanta shirka noo qabsoomay. Aad iyo aad ayaan hay-adaha u muujiyay si ugu faraxsan yihiin isku xiradaas iyo sistemka wanaagsan ee koonfur galbeed ka jira oo u ogolaanaya hay-adaha inay shaqadooda ku qabsadaan aydan wax farigelin lagu sameynin. Shirka qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah xaaladda bini'aadanimada gobolka Bakool, gaar ahaan dagaalada u dambeeyay oo saameeyey deegaanada Caato, Niyet, Washaaqo iyo degmada Ceelbarde, iyo gurmadka ka socda iyo howlahooda warbixintaas waxaan ka dhageysanay guddoomiyaha gobolka Bakool Mudane Tool. Ugu dambeystii, qodobada shirka laga hadlay waxaa ka mid ahay meelo qaarkood in cuntada qiimaheeda uu sare u kacay, sida degmooyinka Qasax Dheere, Diinsoor, Waajid iyo meelo kaleoo ka mid ah koonfur galbeed. Waxaa laga hadlayay in dadka lacagta ay qaataan aysan ku filnayn iyo in loo baahay meeshaas cunto in la gaarsiiyo. Doodaasna iyadana waxyaalaha shirka lagu soo qaaday ay ka mid ahayd. Guud ahaan shirkeenna wuxuu ku dhamaaday jawi fiican. Insha allah, anagu ku hadlaya magaca guddiga gurmadka abaaraha koonfur galbeed, waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adaha ka shaqeeya deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya, waxaana ka codsanaynaa inay gurmadka noo hayaan sii dardegliyaan. Ugu dambeyntana, shirka waxaan ka gudbiyay fariin aan ka wada madaxweynaha in sida dowladda koonfur galbeed ugu faraxsan tahay hay-adaha ka shaqeeya howlaha ay hayaan. Asad Cabdi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.